ninka adlada cabdiraxmaan baa lahaa inaan is silaado casar ciidanka booliisku way soo qabteen. Waanu xidhan yahay, waxaan lagu eedeynayaa dembi ciqaabeed uu galay oo ah inuu dembi qaranimada Soomaaliland liddi ku ah inuu galay iyo aflagaadooyin buu geystay. Dembigaasi ku xidhan yahay sharciga, waa loo sameeyey. Qof kastoo dembi gala waa la qabanayaa, hadduu ajnabi noqdo, hadduu Soomaaliland noqdo, qofkii dembi gala waa la qabanayaa. Ninkaasi wuu xidhan yahay, kiiskiisa waa la baarayaa. Wixii ka soo baxana waxaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maxkamadda iyo xeelanta awood dowladda. ciidanka booliisku ninkaas waxba uma geysan, waxna lama dilinin. Isagu maa ku anducoon, cidisa ma jirto. Booliisku waa ka wax ilaaliya, waa ka dadka nafta iyo maalkaba ilaaliya. Cidda booliisku ma jiro. Isagaba shaqada loo igmada ah inay dadka badbaadiyaan, inay xuquuqdiisa ilaaliyaan. Waxaan leeyahay waxa uu leeyahay waa la dilay, waana la afurid oo wax kama jiraan. Waleeyo dadkaasi dad aan waxba ogeyn weeye. Waxa weeye dadkaas waa dad aan waxba ogeyn. War qofka hadduu dembi galo, dembigu waxaad gudub kasta loo geystay sharciga. Ninkani dembi uu ka galay qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu geystay aflagaadooyin buu geystay. Sharcigeenu wuxuu dhigayaa in la qabto oo la xidho. Kiiskiisa waa la baarayaa si degdegan, insha allah waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelanta awood dowladda.